masoo dhiga muuqaalka wali jawaab kaama aha eedan xalada walaal iskeeda soo gabar ku laba dhalin oo kuma dhalin maxaa ii xujeynaysa mise dadka kaaga dacwooda intaa markay ku dhaadeen miyaadan nixin asalaamu calaykum subax wanaagsan galab wanaagsan waxa ay ku taa wanaagsan qof walba waxa uu rajaynayaa muuqaalkani in isagoo faraxsan uu loo caafimaad inuu ku daawo doono ugu horeyn baad diyaar u cusub tahay subscribe noo saar sidoo kale muuqaalka noo like kale like ta ka hadal maba lahab qof walba oo daawanaya muuqaalka like taas ka saar hadiiba like ila dhaafaysid maxaa isku nana macnaha marka muuqaalka like la saaro muuqaalka isaga ah waxaan doonayaa inaan arrin xasaasi ugu hadlo dabcan gabdhaheena soomaaliyeed ilaahay ha barakee laakiin waxaa moodaa in wili ficilkii xumaa ee san tusaale ku qaadan ficilkii ahaa gabar baa muuqaal laga duubay in uu wili socdo isla markaasina gabdhaheenii aysan wax tusaale ahba aysan ku qaadan gabar soomaaliyeed oo da'deedu ay tahay 18 jir oo gabar aad iyo aad u yar isla markaasina mustaqbal leh ayaa laga duubay muuqaal aan wanaagsanayn nin lahaayo xasan oo manaxa ah oo ku nool waddankaasi England ama Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ayaa waxa uu ka duubay muuqaal anshax xumo gabadha waxa joogtaa gudaha Soomaali isagasa waxa uu joogaa dhankaas iyo London dabcan waxa uu ka faa'iideystay gabadhan durufteeda waxa uu ku dhahay waxaan ku siinayaa lacag dhan $300 ee waxa sameysaa muuqaalkaasi ii soo dir dabcan way shukaansanayeen muddo 2 bilood shukaansanayeen laakiin guuri waxa maysa ku heshiin waxa uu dhahay waxaan doonayaa muuqaal aan ku kala kacsado marka aska daadawade muuqaal soo duub $300 ku siinaya dabcan gabadhan ayadani waa gabar aan lacag heysan waa gabar iska maskiina waa gabar family sabola ka soo jeedo lacagti baa qaadayo waxay sameysay suuliga gasho muuqaalkii soo duubtay isagii u dirtay isagiina durbadiiba waxa uu dhahay muuqaalka baraha bulshada soo dhigaya ayadoo calaacalays waa kuwana qoraalada is dhaafsadeen wallahi biladii qoraaladan aakhirsid caloosha ku xanuunaysa dabcan ficilkan foosha xun ilaa iyo haatan ma joogsanin anigu waxa islahaa arinta ku yacnaa u dambeyn doonta taaba last noqonayso laakiin ilaa iyo haatan wax joogsaday dabcan uma jeedo qoraalada is dhaafsadeen muuqaalka ku dhex jiro laakiin waxa suuday doonaa insha Allah in muuqaalka aan image ku qariyo si dadka u arkin dabcan wuxuu leeyahay ma soo dhiga wali jawaab kaama hayo ayadan waxa leedahay walaal iska keeda soo gabar kulama dhalan oo kuma dhalin maxaa ii xujeynaysa mise dadkaaga kugu dacwaya Allah xanuun badanaa waxay leedahay walaal gabar miyeysa kula dhalan maxaa ii xujeynaysa mise dadkaaga kugu dacwaya maxaa dadka iska dacweysa muuqaal buu ka hayaay waxa uu leeyahay isagana waxaas ha igu beer jilicsan bal fiir ninka manxa ah ma manxaayo markii ay ilaahay walaal iskeeda soo gabar kulama dhalin oo kuma dhalin maxaa ii xujeynaysa mise dadkaaga kugu dacwaya markay dhaadaan isagana wuxuu leeyahay waxaas ha igu beer jilicsan aydana waxay leedahay waxaa is leedahay laguma soo qaban karo ogow eeyahow waxaa balan ah xabsi inaa ku urto kadibna cod bay u duubtay codka dabcan muujeedno screenshot waa waxaan isagana wuxuu u jawaabay na orod waxa uu dacwo waxaa balan ah ceebtaada meel walba inaa dhigo dabcan ninkaas baan nin rag sheeganay gabar Soomaaliyeed buula caytama inta muuqaal ka duubay uu qiyaanay baahideeda uu faa'iideystay dad lacagtii muu dirin lacagtii uu ka balan qaaday oo uu dhahay muuqaal soo duub kadib ku dirayay lacagtiina ma u dirin muuqaalkiina waa uu ka heystaa dabcan qoraaladii halkan ay akhrinayay iyo qoraalo kale oo ka tira badan ayay islaafsadeen muuqaalkii gabadha ay u dirtay ninkii baa gacanta ku arintaa oo ugu horeyn waxay ku dhacday sidatan Yasmin iyo yarkaan lagu magacaabo Xasan waxay isbarteen muddo 2 bilood ka hor dhankaas iyo Facebook iska barteen Yasmin waxay ku nooshahay degmada Warta Nabad Yasmin waxay ka soo jeedaa family Sabola ninkaan markada mustaqbalka ma lahaane waa u shukaansaday dabcan markuu shukaansaday kadib waxa uu dhahay lacag ma doonaysaa ayaan xiraadaa haa lacag waa doonayaa kadibna waxa uu dhahay $300 baa ku siinayaa waxa ka hortaagan inaad muuqaal iska soo duubto oo aad ii soo dirto gabadhaan markay Yasmin leeyahay waxa loo baahnaa inaad aqli sameyso oo ninkaan oorada u socdaa mustaqbalka ma rabo nololka ma rabo farxaddaada ma doonayo haddii uu ku leeyahay muuqaal soo duub war numero waxa ogaataan nin hadduu ku dhawmar muuqaal soo duub ninkaas nin mustaqbalka leh maaha war xataa maaha ninku guursanaya hadii adiga leh gabar ka soo haarsan nin guursanaya maaha ninka ku jecel oo mustaqbalka leh waa kan coorada asturo waana muuqaalku wuxu jeerin gabadhan ayadana sheedaan baa waday arintii bay sameysay war xataa lacagtii lama siin walba hadii dhileeda lacagta soo hormari ragnimay ahaaleed lacagtiina ma loo dirin muuqaalkiina waa laga duubtay waxay sameysay Yasmin muuqaalkii iska duubtay isagii u dirtay
markii ay muuqaalka u dirtay isla markiiba isagana wuu beddelo bilaawba aya muuqaalka soo madhigaya ceebtaada waa bal waa kana qoraalka aniga qaybta baa ka xanaaqay waxa uu leeyahay na orod waxaad u dacwoonays u dacwo waxa balana ceebtaada meel walba inaad dhigo ceebtaada alaa fashil nin ragaa sheeganaysa gabar Soomaaliyeed baa ku isiinaysa dabcan sawirka u saaray isaga waa kana waa nin weyn nin caruur maaha waa nin odaya waa nin soddonkii wax u la jiro xishood ma lahan soddonkii baa lagu kula jirtaa waxaad samaynaysid anaga ma samayn karno anaga iska dhaafi wiil yar oo 12 jir xataa ma samayn karno waxaad samaynaysid war aawe Soomaalinimadii Islaamnimadii aawe raggan dumarka qiyaanaya aniga baa fahmi lahaa mashruuc miyay ku qaataan oo dad cadaan lacag ku siiyaan sidaan caadi looma ahayn maalin walba nin ka shaqeynaya gabar Soomaali ilinteeda aniga waa fahmi lahaa dumarka Soomaaliyeed sida tala u siiyeen waa daalin war dumar oo arintaa ka joogsada imisa gabara wadadan ku luntay waa imisa tusaale ma jirto miya macnaha wax aan ku tusaale qaadanaysa ma jirto war xayawaanka xayawaan miya haddii ay sidaan si guutay u socdaan oo wadada ay ku socdaan xayawaan ka mid ah ayaga oo dhibaato la kulmo kuwa kale wadadaas way ka leexanayaan idinka barkada arintaa muuqaal duubitaanka ah gabdho badan baa ku lumeen ku lumeen ku jajabeen idinkana wax tusaale kuma qaadanaysiin weli arrintu si socotaa gabadhaan shalayta facebooki baa looga duceynayay oo lahaa ilaahay ninkaa ka qabto inkastoo dad qaar ay lahaayeen muuqaalka waaba la soo bandhigay waa uu soo faafiyey dad lahaayeen muuqaalka la soo faafiyey telegramka baa la dhigay telegramka group weyn baa ka furan oo loo furtay kaliya in dumarka lagu ceebay group weyn ayaa lagu soo bandhigaa ceebaha dumarka marka waxaa la leeyahay habarqabihii muuqaalkii waa u fasaxay dabcan qoraladiisa way u egyihiin qoraallo muuqaal fasaxay wax oo naxariis kuma jiraan bal ay ku xulay ma soo dhiga muuqaalka wali jawaab ka maaha eedan xalada walaal iskeeda soo gabar ku lama dhalin oo kuma dhalin maxaa ii xujeenaysa mise dadka kaaga dacwooda inta markay ku dhaadeen miyaadan nixin waxay dhaadeen soo gabar ku lama dhalin oo kuma dhalin maxaa ii xujeenaysa meeshii laga rabo inuu jixinjix xulayahay waxaas ha igu beer jilicsanin waa wani manaxa waxaas ha igu beer jilicsanin aadan waxay u jawaabtay waxaan isleedahay laguma soo qaban karo ogow eeyo waxa balana xabsi inaad ku urto kadib uu jawaabay na orod waxa u dacwoonays u dacwo waxa balana ceebtaada meel walba inaad dhigo waa wanin manaxa ah oo stupid weynaada kanoo kale waa stupid kanoo kale wuxuu mudan yahay in gacmaha laga helo la garaaco dumarkana waxa la leeyahay warag ma jiraan cowradiina asturta ninku dhaay coonada soo dir waa bistooge waa nin bistood ku dhiyo ku dhaay isku dhufo markii akhligiina ka shaqeeya arinta arin idii fiican maahane dumar oo cowradiina astura